بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله داوديال waa shawgi gaar haye oo idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga magaalada London waxa idin la socodsiinaya anigu ah Cabdul Waahid Cabdullaahi Khaliif waxa isku soo dabareeday Ustaad Muxyiddiin Diriye Nuur Wadani oo Canada jooga waxa caawa martino ah oo barnaamij ku saabsan yahay wareysi aan la leenahay afhayeenka jamhadda xoreynta wadaniga ogadeenaya jooxa loo yaqaan Cabdul Qaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer cadaami oo aan ka wareysan doono xaaladihii u dambeeyey ee Somali State iyo wadahadalladii u socday dowladda federaalka ah iyo waliba dowladda Somali State dhe Cabdul Qaadir Sadow aad baan kuu salaamay Cabdul Waahid iyo howlwadeenka kale ee meediyahan qiimaha badan ee Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamay si kaliya laaba aad baad u mahadsantahay Cabdul Qaadir gaar haye waa golaha iscacalka Soomaaliyeed ay u gudboon yihiin dowladda guno kama qaadano gacan saar mucaarad kalama lihin cid gooni ahna uma adeegno fikirka waa lagu kala gadsnaan karaa laakiin danta guud waa mid goori ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis Allaha u naxariistay u lahaa aan ku garownay gaar haye oo geyiga ilaali caawa saa idinka ballanqaadnay waxaan idiin keenaa labeentii Soomaalida mas-uuliyiintii iyo halgamayaashii iyo dhaqaatiirtii iyo dakaatiiradii kale iyo aqoonyahanadii hal abuuradii iyo hobaladii oo rag iyo dumar leh marka isgaarsiiya sheergareeya waa ujeedaan waxaan hor fadhiya afhayeenkii jamaadda xoreynta wadaniga ogadeenaya Cabdul Qaadir Xasan Hirmooge oo ku magac dheer Cadaani Cadaani sida la socotid annaga xataa jamhuuriyaddii hadda ka nimid xoriyad baan dareenna hadda oo sida la socotid wadankii meel walba ciidan Tigreeba tuulo walba xukumi jiray oo nafti nagu hayay waa nafisnay bal adigu hadda waxaad suureysaa ilaa waagii yurub ay qaybsatay afrika iyo ka horba dadka degaanka soomaali galbeed ama soomaali state waxay ku jireen dhibaato xasuuq iyo dumar la kufsada iyo dad duguba iyo weliba markii xamar la qabsaday 2006 arrintu waa kasii dartay oo wixii dhacay baa dhacay marka maanta alxamdulilah waxa ah yacni dadkii la dhibi jiray waayadaa hore oo odayaal qaar yihiin adinkiiba hadda aad saba jooga marka maxaa arrintaa ku fasiri kartaa see jawigu seeya bal macna saar arrintaas bismillaahi raxmaan raxiim aad baan gaarhayiya ragga kale ee iyo howlwadeenka rag iyo dumar baan u salaamayaa wadaniyiintii waxgaradka soomaaliyeed ay dhageysanayaan waan salaamahayaa ama idaawanaya xaaladda haddaan qiimeeyo marxaladan waxaan isleeyahay waa cusub baa u baryi doona oo bilowday dadka soomaaliyeed waxaa jiri jiray gumaysi cadow ah oo naxariis daran iyo adeegyaal la shaqeeya oo dadka soomaaliyeed lagu hawl qabta marka waxaan isleenahay meeshaas hadduu iska garmarsan yihiin oo maamulka cusub iyo imaatinka jabhada iyo shacabka oo waaya arkay oo buraarugay oo cabsidii ka baxday iyo soomaalidu sidii hore ee sagaashameeyadii dhaanta waxaan isleeyahay mustaqbalka dadka soomaaliyeed ee dalkaas sidii hore uu dhaamayaa gacmaha isqabsanayaan dhibaatada way iska fogeynayaan hangool dheer bay iskaga riixayaan si wada jir ay isaga riixayaan waana lagaa siqi markaad midowdo ood codkaaga iyo cududaada iyo ciidankaagu midoobo eed xaqaaga difaacaysa dib baa lagaaga guran waagii hore goldarolooyin badan baan lahaan jiray maamul oo dhan inuu gumaysiga la safan yahay bay ahayd inuu cadowga la safan yahay bay ahayd inuu shacabka ka heelin hayuun bay ahayd laakiin maanta taa meesha way ka baxaysaa shacabka iyo ciidanka iyo amjada shacabka iyo maamulka iyo jabhaduba gacmaha haystaan waa cusub baa u baryaan isla shacabkii soomaaliyeed oo sidii hore ka baraarugsan oo maantaba ay daliil tahay tan waana daba taagan yahay oo iyadana tolaan mani marka waxaasoo dhan markii aan isla akhrino kharaa'idkaasoo dhan markaan isla akhrino sidoo sidii ma hoos ciweyshi ugu diiday waa tahay halkankiinii hadda waa miro dhalay oo hadda inkastoo hadda hormuudkan hormuud ay ka yihiin oromada iyo amxaarada laakiin waxay ku daydeen waa adinka oo wadadini raaceen wuxuu cabdi maxamed cumar nagu sameeyey waa garanaynaa marka hadda abii wuxuu dhihi karaa anigu wakaas ninkii dhibka badnaayna ka qabtay maxaabiistii soo daayey qof aan farako olin baa madaxweyne idii ah tashada adinku marka xaggee wax ka bilaabaynaa marka hadda marka waxaan ka bilaabaynaa saddexda dhardhaar baas
يا استاجر سنايا أو اسم كامنايا أو إصلاح وضنايا شعبك جبهدا يا مامو سوى ناكسن بيسوف هم سنين سيم دا يسم بانو شروينا عنو قبسن دبو هشيسين دبو مدوبيت دبو سعبابيت دبو سديارين دبو ولالين وحاكا صبحي دونا وعب وعدكا وحاوية دانتي صوماليات ننكو حد قد بدونا والعفيها يمجر لول كوضا دات كوضا دانتوضا يدينتوضا يمستقبل كوضا سيوه دا تشيرا وحاس وينك حاران وحاس حقا مدني ماذا حقا مصلحة حقا كتلينتا حقا حقوق رادينتا حقا ستقيبسي حق كل إنا نوعدو سمينو سيداسا محوها إن شاء الله ونوقر شيسا دات كوضانا كادا دعسان كل إنا لسودا وينيا ماركو حانو موغدا فرصدو هذا كهر صورة قلها هذين دعوة لكن عدو عدو ولا تكلمي يا مانتا بنانو إنا إنا وتشنو وعمها إسقابسنو وأين أسكو وضمرو وإسلام يستيرو تاسا هذا بلا ميسا أو بلا بطي ده كي سوماليان دواي درامي كل هذا الروح بقى قشي جيسيني بقى قشي وحاجة شيء نولل وحاجة شيء رتشو وحاجة شيء محوها إسلويني وحاجة أسو نعاو حريد إيو إنو حسب الدل أيام يا درامي مركا يلا درامي taa waxay muujinaysaa saxan saxada roobka ka horreysay wi marka roobkiina waa ku xiga insha Allah waxaan leeyahay muddo gaaban oo bilaa wareysigan wareysiga ku xiga masafada aan jiray baan yaan idin sharxayna waa tahay waa sidii loo baahnaa arinta laftigeeda aan bal ku celinayna anaga markaan shacabku guwaabineyno mararka qaarkood waxaan dhahnaa bad baa loo socdaa ay halkaas sheekada cusub ee abi keenay ma ahane waligood ba Ethiopia dhigi jirtay Nuruddin ba qori jiray wad garanaysaa dhigi jiray Ethiopia waxay leedahay bad marka dadkii waxay isaga khaldan aqoonyahanadii wixii shacabka lagu guwaabin lahaa iyo sidaan wax loo qabsan lahayn sa hadda sheegaysay dadkan hormada ayaga la digmin jiray oo isku doon saarannahay marka midki meel istaagaba shidaal iyo wuxuu ka hadlayaa iyo bad iyo ayadoo rabay in sa hadda sheegaysay isku duubnidii marka arinta toosh ku sii fiyo dadku in waxa anaga sameyn lahayn dadka kale iska xad waxa ku jira danka malihin ko annaga sa hadda sheegaysay dhaqdaaradaas iyo inaan midowno arinta dadku ugu celiyo u bidhaami horta anagu dadka qabaanahay badda Soomaaliyeed ee cadaan iyo Yurub iyo Talyaani iyo Ingiriisaysan waa inaan Afrikaan inaga ma qaadi karo hashan geeda weyn oo libaax uga gaban waa inaan garay caaw laga tagaa wax soo guray dhowr milyan oo Soomaali ah oo reer guuraa ah oo noloshii iyo aqoontii laga diray Ethiopia si ay dhalaalay laadahay 15 20 milyan oo Soomaali oo 6 sano xor ahaa yaan sida waslad hiliba la qiyana way gali wad anaga tabay no haysa laad oo food kala cabtay oo weed marka dadka aad uga cabsadamihi baashan afka ku hadashaa anigu hayeeshee dawladaha tan uu kama dhamaado gaala badan oo reer galbeed oo dhiib aad arkaysa 80 milyan oo bad la'aana iyo 15 milyan oo bad haysata cadaalad ma dadii waad arkaysa marka inaan soo jeedo foojigan sadkiisa lama cuno sida waa la inaga rabaa inaga waxaan rabnaa adduunka geeska Afrika inuu ku noolahay ummad ku shitigaanahay oromaan wada dhalanay canfar baan wada dhalanay sidaan wada dhalanay hadiyan wada dhalanay kambaatan wada dhalanay agawan wada dhalanay saahan wada dhalanay ummado badan oo isku xiran oo kushitiga oo geeska Afrika ilaa iyo muxuu ahaay koonfurta Masar degan baa jira marka maanta qoladan deriskanahay waa labadan qolo canfar iyo dirab xubnaha oromo inaan gacmaha isqabsano oo isku kaashano anagana dekadan leenahay ganacsi baan leenahay xadaarad islaami aan ku xidhanahay badaha waaweyn ee ugu istaraatiijisan geeska Afrika aan leenahay xuduudka Eritrea iyo xuduudka muxuu ahaay Kenya inta u dhaxaysan deganahay goobta ugu istaraatiijisan bariga Afrika oo dhan yaanu nahay ama Afrika oo dhan goobta ugu istaraatiijisan ee Soomaalidu ku taala dad la sahlan kara maaha quruuntii hore dhan waa la isku deeyay inta jeer ee Soomaali la qabsaday ee Greek qabsaday ee qolo ku soo duushay muxuu ahaa Portugis ee reer Yurub soo qaran qaareen ee qolyo kale soo qaran qaareen waxba qaadi waayeen waa badan tahay hayaashay marxaladan waxaa jira dadka Soomaali waxa laga raaway inay baraadugsan yihiin tartan qoomiyad ba ka jira geeska Afrika tartan qoomiyad ba Ethiopia ka jira qoomiyadda Soomaalidu tol soo jeedo indhaha ku haya maxaa meesha ka socda yiraahda yaanu baahanahay markaan qodan la hadlayno
anagu 15 milyan baan hayso 10 milyan meeshan ino fadhiidan baan dhahay oo baaq naga sugeys ama fariin nabada ama fariin xun baan u diray labada mid kaanida kala kulanno marka mana qarinayno inaan ka dhalanay oo aan isku xidhanahay oo aan isku xidhnaan doono oo aan isa saameyn oo inala dagaal gali oo la dagaal galayno ninna ka gadimayn ninkii caroon ha caroodo ninkii jirin ha jirado ninkii dhibsan ha dhibsado Soomaali weyn ninkii qandha ka qaba ha ka qabo qoomiyadaas aanahay la yaqaano geeska Afrika degan marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugsan yihiin dhulkan ku nool gacmaha isqabsadaan dadka Soomaaliyeed inay baraarugsan yihiin dadkooda iyo waxyaabaha ay la kulmayaan inay tartanka ka socda Itoobiya ay la socdaan heelka ay uga baahdaan hadda halkan waxaan rabaa inaan aqoonyahanka baaq uga tiro oo aan idhaahdo waxaan rabnaa shidaalka naga yaayirba loo tashanaya waxaan rabaa aqoonyahanno badan oo London jooga oo kambaniyo u shaqeeya isku xidhan oo petroleum industry yaqaano oo badan baa jira oo qoliya aqoonyahan ay sheegeen ragga fariin baan dir waxaan rabaa inay daraasad fiican ka sameeyaan sidaan shaqaalaha ugu muhiimsan noqon lahayn sidaan muxuu ahaay xuquuqaha halka ku saabsan waxa kale oo jira aqoonyahanno Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo siyaasada geeska Afrika la socda hadda kolba qol intees abaabusho oo reer galbeedku wax ku akhrido oo maaha social activities samayso oo activistiyal samayso oo social media isticmaasho inay xukunka Itoobiya qabsato anagana ma garanaysaa on kolba qolo muxuu ahaay barikan taalo oo aan gacan qabano waa loo baahan dadka la gacan qabta laakiin waxaan u baahanahay markan dadka Soomaalida qoyaanka ee reer galbeedka jooga inay door fiican qaataan dadka Soomaaliyeed meel jooga oo difaacaan dhaqdhaqaaqa geeska Afrika la socdaan ummadana garab istaagaan anagu waxaan idin bal qaadinaa midowno gacmaha isqabsano maamulka iyo shacabka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanahay inuu sheegno baaqa nabad markay nabad jirtaan nabad ba jirta marka dareenna gala aan dareen ba jiraan ilaahno oo isla socono oo maxaa iyagaba muxuu ahaayay way isu jirnaxayaane maxaa aniga ilmadiid miya tahay Soomaali oo sidiisa ilmadiid miya yaani inuu in loo qaato in aadna meel lagula xaali kan kalena meel lagula xaali ka kalena meel lagu oliya maxaa kaa galay hadda ka hor xataa waan ku arnay madaxa Itoobiyaan maxaa idin ka galay maxuu ahaay deegaan hebel baan waxa ka sameynay dadka Soomaali saas oo haystaan anaga isu keen xignaa adiga waxaa isu heelinaysan marka waxa soo waxaan ku soo dagaalanaa way hadda maanta way soo liqayaan Soomaali waa Soomaali Soomaali baan ahay yes xaqna anaale xaqka Soomaaligaan ana difaacaya xaqii xaqiis waa isku mid asalkay danta iyo tiis waa isku mid dadka inaan baro way inaguna isbaro dadka cidun baa horseed aqoon saxaafad muxuu ahaay iskuul sheekh hogamiye waxba dadka afbara ruux waxa kaliya ku soo dagaama jir oo dadka isku wada toosan oo ugu soo bariyay marka waxaa la rabaa sidiina oo kale dadka Soomaaliyeed toojihaad la sii oliyadooy nalku xagaas u jira xagaa ka digtoonaada dhinacaan indhaha ku haya hoos fiiriya hareeraha fiiriya dirba xugmaay marka waxaan isleenahay anaga marxaladan inagoo midaysan horumogaan soo baahanahay iyaguna anaguna tikadaanayna ya badeeco iyaguna suuqyay hayaan labada qoomiyadood ee wada dhashay wixii badan baanahay iyana waa 40 milyan oo 30 milyan baanahay waan wax inoo dhaxeeyo ma jiro waan is wada dhaxdaasanahay is wada dhaxdeganahay waan is wada dhalay waan isla wada noolahay waan isla wada noolaan doonaa waan isla soo noolaan jiray waan isla weyn keen gumaystay waan isla halgannay waan isu heelinay waan isla dagaal galay waan iskaalmeynay waan isla dhimanay marka wax badan baan wadaagnaa waxaan leeyahay arrimahaasi kayd inoo yaala weeye annana waanu yaani ku baraarugsanahay iskaashi inaan sameyno xaqqa Soomaaliyeed ay nala dhiciyaan nala walaaleeyaan labada qoomiyadood iyaguna khilaafaadkooda xaliyaan kanagana xalino kanaga dhaxeeyana xalino la iskaashado dadka Soomaaliyeed nafis iyo nabadgelyo iyo saaxiib iyo deris wanaagsan inay dareemaan marabnaa min xeebta ilaa iyo muxuu ahaay buuraleyda kolka sawirkaas anaga noo muuqdo de talada aqoonyahanka iyo odoreskiisa iyo falanqayntiisa iyo eldeeridiisa iyo indheergaradnimadiisa waa loo baahan yahay markan oo kale yaa la rabaa inuu odoroso waxa soo socda oo dadka Soomaaliyeed oo aan tilmaamahan oo qoro oo aan akhrino oo aan isla socono oo si ifiyo kolka aad baan u faraxsanahay in sidan oo kale inay u dhacdo ma aragtay saadaalin iyo maskaxda oo la cariyo oo la godliyo oo saas loo xeedaamiyo aad baan yaani idinku amaanayaa waan isku xidnaaneynaa wax fiican inaan qabanaynaa aaminsanahay waayo aragnimo badan way u dhaxlay 27 kii sano u dambeeyay Soomaaligu Soomaaligii 1910 uu ka waayay arisay kana birlabsan yahay saasaan qabaanu waa tahay waa arrin fiican weeye saa sheegtay
شعب كسوماليات أو أنا لف وسود وين واحد هن إيجا هرمود كأه لكن سال الربيع إنه أجن هيدات كن أجي هاي ولي دولة دي فدرال كهيد هيش ميدن قلين ما دجان كين وحب بهاي مامو أنت هوشان سقط إيش ودين مله سيد درت هاد رزولت روح نوصل فلي نين آدم مهمة ويل حزب جا إيو دجان كسومالي ستيت وواحد يقرن يسأل أنا ورنت أنا شيء إنه حما قرنه بلا كهر فيلا سوماليا مقالة حمر حينداب كفيلا سوماليا وحال روح سيئي يعني تي بي ال اف يزنو هذا ما بلا كهر وقرن يسأل ما أنتنا أبي أحمد يجروب كين وصل دياريهم ولا شيء مي وحكاها اللي يعني علن كي سوماليا وحال دوكا ولقي أكاها اللي شفتين سومالي ستيت مقعي توبيا لقرر بي علن كي هستي بسوع عشان مركا وسا شيغي سي انغو مركا وحان توش كوفينينا قلوبته وحا كو جيره دنكا مليهن مركا وحان او جيدنا سي وحا كو سوقلان مركا هدا ريزول زارها ايو حريته هيستان وا سيده اوغو فيقنيد مركا ان مركا ما داما ان ولي هيشيسكي دحين بل هيشيسيده حقي وحي مريان فدرالكا يا تي اهيد با دولته ديغان كبا بسم الله الرحمن الرحيم تدوله الصوماليه وان دميسني waxa aasaasiga oo dhan waan ka heshiinay muddo badan ma qaadan maxaa yeelay dad isku mid maskaxa isla haystay ahay muddo dheer banaga ma qaadan Soomaalinimada midnimada difaaca danta Soomaaliyeed difaaca dalka Soomaaliyeed difaaca diintooda maslaxadooda xaqooda ay ka talin xaqa federaalka ay ku leeyihiin xuquuqda kala duwan ee siyaasiga dhaqaalaha ee amniga ee dadka Soomaaliyeed ee xurriyadeed waanu markii waan isku afgarnay wixii tafaasiilana waa wax iska yoomi ah oo la shaqeynayno oo caawinayno dadkii jabada ku xidhan yahay inay maamulka la shaqeeyaan inaan maamulka la shaqeyno inuu dadka la shaqeeyo anaga inay maxuu hayo iyaga la shaqeyno dadkuna anaga nala shaqeeyo anana dadka la shaqeyno saddexdaas inay isdhamaystiraan yaan ku heshiinay wada hadalada Google dhiga ilaa laba wada hadal oo laba kulan baan dhaxmaray dawladda federaalka mid kalena waxaan ku wadnaa hawlo dalkeenni ka jira darteed way dib ugu dhacday inay isbuucan aan bari ino bilaabmi hadii Alla yiraahdo inay dhaxdiisa noqoto wixii ka dambeeya kuwi waaweynaaba bilaabmi anaguna waxaan aadi doonaa xagga dalkii magaalooyinkii waaweynaaba aanu booqan maamulka arintan nala agaasimayno agaasimaya dadka waxaan u sheegaynaa shacabiga gacmaha isqabsadaan maamulkooda la shaqeeyaan jabada la shaqeeyaan farisku fiir iyo basaasid iyo wanjalid iyo ito maxuu ahaay xabashiyeen iyo waxaas way dhamaatay waa tahay dad badan ba hadda waxay qabaan sa hadda sheegaysid waxay soo xasuusteen SWL sa hadda isula jaan qaadeen jamhadiini iyo dadweynahi iyo maamulka cusub waxay dhahan SWL kale way SWL waxa arkiisa nimankii arinta aasaasay oo u salaxay kubada Cabdullaahi Ciiso kale iyo dad xataa kala qabiil yihiin sidina dowlad ku dhalatay marka tusaalahaas shacabku hadda qaarkood bixinayo mal dhigi kara arintaas hadda adigoo ku socota lacag saarteen waan islaahay aniga Soomaalida dabayl fiican baa dhaxmartay markaan taariikhdan eego 30 sano u dambeeyay waxaan direy waxaan kulanay qabaail kala duwan ururo iyo kooxo kuwa xildoon ah kuwa ka soo cararay maamulki kuwa ka soo cararay taliska Ethiopia dad dareenko isku wada dhaw yahayba aad baad u tacjibi marka aniga farxadna way ahayd yaabna way ahayd goormay dadku sidan u bislaadeen aad u lama socon yani isbiirka aad iyo aad marka waxaad dhihi karaa Soomaalida waxay tiraahdaa meeshii Ilaahay wax ka wado dameeraa weela dhala meeshii Ilaahay wax ka wado yani kun fa yakun bay noqono waxaadan filaynin baa iman marka isla doonasho Ilaahay bay ahayd dadka dareenkiisa is wada taabanaya turba is afgaradka dhacaya wa isku meel baan la taabanaya hawshu wayso way dib yaraanaysa marka dad badan oo Soomaali oo ku Soomaali way kala qaybsantahay iyadaan ismaqleynin inta xun u sheegayo waxa la yiri Islaam baatiri hebel oo alle ku qaad maxaa dadku dhan buu habaarahay Soomaalidu way xun tahay inay dadku maqlahayeen inay fiicnaatay ma ogaato marka dad badan baan ogeynaa fiicnaatay marka isla doonashadaas ay u agtahay dareenkii Soomaalida ee afartameeyadii iyo kontameeyadii ee muxuu ahaayay jigjiga markii gumaysigu soo galay 4/8/1948 52 xubin oo gool masuuliyiinta sare ee SWL ba ku dhimatay meesha calanka Ingiriiska laga dejinayo calanka Xabashada la saaray
meeshii ugu horreysay dhiig Soomaaliya oo leega lagu daadiyay. Marka haddana waxaan isleeyahay meeshii heesaha lagu tiriyay bay heesihii leegada, meeshii muxuu ahaa dhaqaalaha looga soo ururin jiray bay ahayd, xafiisyadii ugu horreeyay markii ururka leego loo bedelay ee kulub laga bedelay muxuu ahaa yay meelihii laga hirgeliyey bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay eeganan waxaa ka dhaqaaqi doona dareen soomaaliyeysan oo midaysan oo xagga iyo bariga waqooyiga iyo koonfurtaba u dhaqaaqi oo sida shucaaca dhulka Soomaalida hadda dadka Soomaaliyeed nood ka garanaysaa. Hadda labadii sane u dambeeyey markaanu arrin dheela ah soo dhigno shacabkii Soomaaliyeed uu ogsanayay arrinta qalbi dhagax baad garanaysaa. Waxaad ogtahay muxuu ahaayey mararka heshiisyadii wada hadallo u dhacayaan sida dareen waxa taleefanna soo wixi waxa idaacadna soo wixi maxaad damacsantihiin say ula joogaan qadiid waardiyaha uga hayaan. Marka waxaan isleeyahay waa bislaatay inay leega tuu dhalato, saasaan isleeyahay. Waa tahay daawadayaal, waa showgii gaar haye oo idinkaga imaanayaa studiohayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday ustaad Muxyiddiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga, gaar haye waa golaha iskacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna mucaarad kale ma lihiin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gori ayaan gabagabada hadalku waa sidii gujis Allah u naxariista u lahaa aanu ku garowne gaar haye uu geyiga ilaali. Waxaa marti noo ah maanta afhayeenka jamhadda xoreynta wadaniga Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xasan Irmooge oo ku magaca dheer Cadaani. Marka sheegareeya su'aalo muhiimaa noo haray, inkastoo isuu sheegayay wadahadaladii dowladda dhexe federaalka Itoobiya iyo tii maamulka waa la dhammaystay, waa dad isla hayagu dib waa la isfahmay. Mudane saad la socotid, maamulkii hore wasiiradii iyo qeyb badan baa shakisan, liyu boolis qeyb badan baa shakisan. Madaxweynaha hadda cusub Mustaf Cagjar asagu waa hadlo wuxuu yidhi waxa la kala aarsanayay waxaa sheekada ma jirto, hala shaqaysto qof walba shaqadiisa ha qabsado. Idinku dadkii hore ee dadka soo dhibay mas-uuliyiintii hore iyo liyu boolis iyo xagee ka taagantihiin? Anagu waxaan qabnaa waxaa isku kaaya dilay cadow shisheeye ah oo na qasbayay oo muxuu ahaayey na khaldaayey oo qaarkay ay u dabceen. Waxay naga lumiyeen in ka badan 20 sano, dhowr 20 sano naga lumiyeen shacbi badan iyo hanti badan iyo waqti badan iyo aqoon badan iyo farsamo badan oonu samaysan lahayn baa naga luntay. Waxaan noo muuqda sida madaxweyne Mustafa u muuqda inay 20 sano hore naga lumiyeen, 20 sanona dib nooga lumiyaan oon waxay sameeyeen ku mashquulo. Waxa weeye 40 sano weeye ruuxu waddadu rabay inuu ku mariyo, ninka waddada khaladka markii horena mariyay waddadii intii sana in la eegno dib u maro wadda khalada untii ku saxayno, yacni khalad bayan ahaan haddaan tii ku saxayno 40 sano nagu qaadan. Marka waxaan u baahannahay in dadka iyagu iscafiyo, in gacmaha isqabsado, in beej cusub la furo, taasaa nooga kharash yar, taasaa nooga waqti fiican, taasaa nooga wax soo saar badan, taasaa nooga midnimo badan, taasaa mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed uga fiican. Inaan berito waxay qabsan lahaayeen kasii shaqayno, wixii shalay dhacay inaan ku mashquulo oo maantana dhaafto berina aan ilaawo si aynu u dhicin. Ummadaha xadaaradalana markay masiibooyinka noocan oo kale ku dhacaan, waad ogtiin siyaabaha ay ku dhammaadeen. Koonfur Afrika go'aankii ay qaateen, Rwanda go'aankii ay qaateen, meelo badan oo adduunka muxuu ahaayey khaladaadyo ka dhaceen oo kale, tusaalayaal fiican baa jira. Marka annagu qoys Soomaali oo isku khaldamay oo la isu adeegsaday baan ahayn, waxaa nala quman inaan qof Soomaali oon ka maarinno ma jiro, inaan xooggeyno oo dhan isu geyno, cafino iscafino, wada hadallo, la israali geliyo, la iska maydho, xalay dhalay laga soo qaado, horey loo dhaqaaqo, la isu garaabo, danta darteed loo tanaasulo, beej cusub la furo, horey loo dhaqaaqo. Soomaaliduna way kartaa, inta way taqaanaa Soomaalidu, way taqaanaa inay khaldanto, way taqaanaa inay saxdana. Marka waxaan isleenahay dhaqan qani ah oo taajir ah oo arrimaha ku fiican baan leenahay, waanu maraynaa, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Marka
ninkastoo shakisan madaxweynuhu siduu sheegay anaguna waa u sheegaynaa saasaan qabnaa in beej cusub la abuuri argosi iyo muxuu ahaayey aan taariikh hore lagu mashquulaynin horey loo soconay sidaa weeye cabdiwaaxid waa tahay dadka dembiga idinka galay liyu boolis keliya ma ahan jamhuuriyaddeenu imow arrintii qalbidhagaxo hadda aad ka dhawaajisay etoobiya dadku waxay la yaaban yihiin etoobiya dadku dhahaan dhibkaasaa naga dhexeeya dagaaladaas waxay idinka dhigeen dad maaragtay inayna ka qaadeen argixisadii dowladdii soomaaliya liiska idinku dartay taasaa noogu dambeysay marka arrintan xaggee idiin maraysaa inay raaligelin bixiyaan inay ka noqdaan inay dhahaan waa khaldannay xaggee wax idiin marayaan marka jamhuuriyadda soomaaliya dembigaasay galeen jamhuuriyadda soomaaliya dad soomaaliya oo nagu khaldamay weeye waan iscafin karaa shuruudo aan dhib badnayn baanu ka codsannay waxaan filahayaa heerar bay soo martay mar kalena khalad kala dhacay oo intii guddoomiyaha la kulmeen oo wax laysku ogaa iyo haddana kala hadleen taa kalena waxaan u arkaynay waa la qoonsaday sidii habooneyd inayna u dhicin waxaa dib loogu celiyey inay caddaymo bixiyaan oo hadlaan xukuumaddu oo waxyaabahan ka tirsanayno sidii ay muxuu ahay ay raalligelin uga bixin lahaayeen siday isaga maydhi lahaayeen si inay hab annagana noo cuntama iyagana ay yeeli karaan ay u furdaamiyaan marka dad soomaaliyeed waxgarad oo xukuumadda iyo muxuu ahaayey waxgaradka soomaaliyeeda kale ee hareeraha ku nool yaa aada isugu hawlay in arrintaa la waxeeyo la xalliyo annagu qof soomaaliya inaan cafino waxa noogu dhib yar weeye intaanu dagaalamaynay goobo badan iyo kooxo badan iyo qabaa'il badan iyo deegaano badan oo soomaaliyana dhibaateeyey waxaan isku qancin jiray uun hal cadow baan leenahay xabadeenu yani kuma mashquuli kara soomaali iyo cadow shisheeyaan ka soomaaliga aan ilowno aanu ka eed sheeganno soomaalidu ha aragto ha ceeboobo taariikhu ha caydo ilaahay aan ku dayno marka qaar badan oonu muxuu ahay ka arsan karay baanu sidaa ku daynaynay marka inaanu cafino wax nagu adag maaha marmarsiyiin yar inay noo diyaariyaan baan ka doonaynay iyaga hadda la jirtaa qoladiina dhexdhexaadinaysayna way noo garowday iyaga xaggoodan ka sugaynaa kuna gugubi mayne laakiin inay karti u yeesheen baa fiican inay arrimaha qaar aan wax badanba ku qaadayna furdaabintooda inay dhici doontana waan rajaynayaa annaga soomaaliya inaan cafino wax nooga dhib yar ma jiro waa tahay arrin hadda tanayba la xidhiirtay adaaba ka jawaabay laakiin waxaan uga dan leenahay dhiirigelin iyo shacabka isu keenid marka maalmo dhaweyd adinkoo markii etoobiya tiri argixiso ma ahdin adinkoo soomaali state u socda oo dhulkiina u socdaa dad soomaaliyeed oo baa shacaba idiin dhigtay iyo maamulo isbaare idiin dhigtay sa haddaba adiga dhinkaad sheegaysay marka maxaad marka shacabka soomaaliyeed kula talinaysaa inaysan waxyaalahaas mar dambe u noqono waxaan dhihi lahaa soomaalidu shacbi gun amaaha aan iska dayna dhaqamada xunxun aan iska dayno hoggaan xumida iyo maamul xumida iyo maamul la'aanta iyo qabqablaynta iyo qabyaaladaynta iyo niyadjabka iyo caydhnimada iyo fikriga soomaalida wuxuu geeyey inuu dhaqankeenna inaga tiro isla weynideenna inaga tiro sharafteenni martidii waxay soo ahaanshihii ilmadiid baa hadda kusii dhownahay meelaha qaar inaad qofka soomaaliga inkirtaba beri waxaa igu dhacay soomaali 1991 anoo dibadaha ku maqan dagaaladii sokeeye dhaceen aad baan ula yaabay qof dadka soomaaliya waxaa ka suurageli karin baan moodahay dad isla weyn baan yaan ka qabay joornaalo badan baan akhriyay waan xanaaqay anoo talyaaniga soo marahaya yaan airbootka ku arkay dhowr dhalinyaroo meel lagu wardeenayo immigration ku hayo aad baan u cadhisnaa markaasa waxay yidhahaan wariyaha wariyaha walaal ma soomaali baa tahay waan iska dhaafay markaan deedna 30 mitir dhaafay baan adkaysan waayay waan soo noqday $25 lacag kaysta baan sii marka yacni qofku inuu dubki jaldigiisa inuu diido meesha wuxun weeye xayaata dunya wuxuu ku falaya kala garan mahay wuxuu nolosha ku falaya kale kolla boqolaal sana jiri mayse daa u badantay 63 sanaad jiri marka inaad ceebiba ma jirto aakhira ma jirto sharafi ma jirta waxaa doonta iska samey inay noqoto maaha dadka soomaaliyeed
waxaa ka maqnaa idaacadaha hanuuniya hoggaamiyayaal ay ku daydaan culimo ay ku daydaan bar cilmiyeedyo iyo joornaallo haga oo ay caqliga ka qaataan dadka dunida dadyooga afrika dadka ugu firfircoon ee ugu maskax furan ee ugu dhaqan fiican bay ahaayeen laakiin 30 sano laga dumiyey wax walba waad arki waad maqli laakiin way soo kabanayaan haddana way soo kabanayaan way soo bogsanayaan dhaqaal ahaan way soo kabmahayaan siyaasad ahaan way soo kabmahayaan walaba sbiirka ama xawaaruhu uusan aad heerkii la rabi ahayn marka dadka soomaaliyeed waxaan dhihi istaageera oo isqadariya oo isu hiiliya oo ninka goobnimo doonka ah ee soomaaliga xaqudirka ah yaa idinka mudan aakhirii adduunba inaad garab istaagtaan sharafna taasaa idinku filan waxaa la yidhaha haddaad xarraga doonina xamare agjoog haddaad xila doonina xamare agjoog haddaad xoolo doonina xamare agjoog ninkii soomaalinimo raba ninka goobnimodoonka ee wadaniga ha taageero ninkii sharaf iyo dowladnimo raba ninka goobnimodoonka ha taageero ninkii nabadgeliyo ubadkiisa iyo deegaankiisa soomaaliyeed u raba iyo deganaansho ninka goobnimodoonka ha taageero kaasaa dammaanad inoo ah waxaan ugu talinayaa qof kasta oo soomaaliya oo dhulkiina soo mara deegaanku doona haadeen inaynu isqadarino hadda kadibna muxuu ahaayey waxaan anagu hadda u haynana ma jiro waanu ka xunahay waxaan ognahay maamul xumo inay jirto is-xukumi xumo inay jirto maamulkii ismaqalkii gacmaha ka baxay nin waliba uu maaragtay kaskii dhaqmayo kaskiisa unbuu faltamayaa marka dee dadka qaar muxuu ahay xilkasa oo wadani ah oo sharafnana waa jira qaar aan isxil qaamaynin oo muxuu ahaayey laga garashiroon yahayna way jiri waa aadami waa farahaas waagii hore waxay ceebteenu ku astireen dadka waxgaradka aba yaa taladu gacantooda ku jirtay duqay qabiil maamul dowladeed hay-ad dadka kurkiisa iyo waxgaradkiisa iyo waayo araggiisa iyo indheergaradkiisa hor socon jiray oo talada qabiilka goyn jiray oo talada nabadgelyada goyn jiray oo dhibaatooyinka dhac xalin jiray oo xaajooyinka geli jiray hadda waa jaantaa rugan taas aanu dareemaynaa inay jirto waan ka baxaynaa ummado badan baa dhibabkan oo burburkan oo kala maray oo talis burbur iyo dhaqaale burbur iyo dhaqan burbur maray halkaan baan ka akhrinaa markaan fiirino dadka soomaaliya waxaan miyuu ahaan jiray maya dee talis shacab oo qabali aana ma jiro talis dowladeedna ma jiro halkaasay ceebta ka imanaysaa waynu ka baxaynaa hadda kadib waxaan ka codsanaynaa ha la hawadiyo dadka soomaalinimada u dagaalamaya sida jowxo oo kale ha la hawadiyo annagu qofkii soomaaliga ah maadaama mshisheeye ishayno difaacayagu waa soomaali oo afkayagu waa soomaali oo taariikhdan ku dudina waa soomaali oo ninka ishayno soomaali baan u ahay oo waxaan difaacaya soomaali baan ahay marka hoosu soo noqodku wuu kugu adkaan marka waxaan leeyahay kor u baxa oo maaragtay kor u baxa dadka soomaaliyeed oo meel weyn tooshkiinu ha qabto maslaxada guud ee qowmiyadda soomaaliyeed maslaxada guud ee dhulka soomaaliyeed maslaxada guud ee shacabiga soomaaliyeed meel un bay kaala siman tahay tuulada doonta jooga kolo dadka weer fiican dhex dhigto fariin fiican dhex dhigto ke martida maaragtay kasoo kugu soo guuray ee abaartu keentay aad dejiso dadka soomaaliyeed isxilqaan iyo garasho iyo wixii baa laga rabaa hogaamintii maxaana meediyiin oo kale waxaanu ka rabnaa dadka soomaaliyeed ceeb u xir saaran oo hanuunisa ma jirto idaacad wadani oo ay ku xidhan yihiin ma jirto joornaal wadani oo xisbi wadani oo u baaqa ma jirto meel ma laha tusaale ay ku daydaan oo ku dayasho mudan dadka hoggaanka loo gooyey ee nalka loo damiye weeye waa aqoonyahanka soomaaliyeed ee lacagaha ka buuxa ee reer galbeedka jooga ee joornaalada iyo tv-yada iyo internetka iyo facilitieska haysta ha isxil qaamo oo fadhi kudirnimada ha iska daayaan oo dadkooda inay caqliga u nuuriyaan oo indhaha u nuuriyaan oo garaadka u nuuriyaan oo tooshka u weyneeyaan oo geeska afrika dul dhigaan oo afrika dul dhigaan oo hareeraha ku daayiyo toos dhahaan sidaasaa loo baahan yahay inaan maalin dhow ka baxaynaan qaba anugu sida waxaan u aranaa taariikh siyaasi oon marayno ama marxalad siyaasi ah oon marayno oon kasii baxayno waa mahadsantihin waaye daawadayaal waa shawgi gaar haye oo idinkaga imaanaya studiohayaga magaalada london waxaa idinla socodsiinaya anigu ah cabdulwaaxid cabdullaahi khaliif waxaa isku soo dabaraday ustaad muxiyadiin diiriyo nuur wadani oo kanada jooga gabagabadii baynu maraynaa barnaamijka gaar haye waa golahaas gacalka soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin dowladduguna kama qaadano gacansaarna lamanay mucaaradka cid goonihana uma adeegno fikirka
والوكل جنسان كرا لكن دنت جود وميت جوري أيان قبل قبل هذا الكو وسيد جوج سلام حريش تقولها أن هو جرون قال هي وبي جلالي مدن عداني أنت أنا برامج قبل قبل سواش ودي مش أنت الكويتين بل أنت علن كا علن كان هذا كذا هي ستو أجي هي إذا كان سمياء لبها حديك تقول لي جرنا بل واحد يكلا أداد فكرتك هي سيد محا لقوسي وحال وسمي بلوغو ستحاق لك بلوغا واد قرني صح ويحيدك تيسا واد قرتي وحاوي كالانا وعقار كا برواقة دولك الصوماليات ديگان كا انكهد ليناه عدين كو وحوها انا داد نبات شعلنا هاي ودرس شعلنا هاي ومرتيدة قدرينا هاي ولغود احنا ولان كرو وللسو ديگي تيري ولغوسو بيري تيري oo taariikh nabadeed leh oo xadaarad nabadeed leh oo diin nabadeed leh oo mug iyo sadir ballaaran oo lala noolaan karo oo waasac leh sidaas waxa nabad jacaylka dadka Soomaaliyeed barwaaqada dhulka Soomaaliyeed iyo geesinimada markay khatar dareemaan ay dhulkooda iyo diintooda huraan oo dhiga saasu ka dhigna bulugun wuxuu ahaa astaan Soomaaliyeed oo ah wuxuu ahaayay calankii Soomaalidu ay sameysatay 1900-yadii calan baa la dhigi jiray midabka buluuga hadda dalkan ogaadeen yaanu aan ka yimid calanka waxa buluuga waxa loo yaqaan calan midabka buluuga af kanaga Soomaaliga calan baa lagu dhahaa marka midabka buluugaana meeshaas taariikhdaas iyo leego geedaha qaar baad arkaysaa calaamadii leego ee kraawil ku ekeeday ku yaalaan dhagxaanta buuraha qaar baad ku arkay laagaha waaweyn iyo gabiyada waaweyn ee ku yaalaan 1943-dii iyo calankii baad ku arkay meel ku xadhan yihiin oo dhagax lagu xoqay marka wax la iskala soo booday ma ahayn arrintan xamaasadda ay naga keentay waxay ahayd heeska qaranka Soomaaliya ee ka dhigana heeskii gobolka taas waxay yar ahayd wixii bay ahayd waan iska qiiraysnayn iman baarlamaan dhalinyaro u badan oo oona la fagaasameeyay marka hadii rag baan la tartamaynay kale iyo qabaylo waaweyn baan usaynay oo yaadna moodaysaan bayna marka 1922 baynaad markii qabyaaladu ay kor u kaleedheysay ay kaa jeesay bay ahayd markii xamar saa looga heesayay iyo hargeysa anagu saasaan uga heesaynay maxaa tir dhab iyo jigjiga waatay gabagabadii su'aashu u dambeysay waxa weeye saan hadda sheegayay dad badan ba SWL idinku su'aal idinku soo qaatay waxaana taa muujinaya saad isu fahanteen madaxda hadda xisbiga iyo Somali state ila dadku isku dana ma ogtahay horey ba de wax ka hor imaanaya mal dantii bay khudbadii akhriyeen madaxweynaha Somali state aan dadka aad baa ugu qancayn waana inta rabteen buu ka hadlay marka goorma la arkayo jigjiga tagaysaan oo goboladii adinku wada socda adinka iyo madaxdii xisbiga iyo Soomaali state iyo ONF iyo dulmadiid iyo idinka wada jira goorma la arkayo adinka wadankaas cag mariyay oo wada socdo dadku say arinta ugu laad qabowsadaan aad baanu u suulaanahay dadkuna waa suulaan yahay maamulkii anagu waan isku afgaranay inay isbuucan isniinta insha Allah noo bilaabmahay dhexdiisa adigu staad dambe inay soo noqdaan iyaga barimooyin saad dambe aan filaynaa maalin iyo labo maalinka iyo maalinka xigta saddex maalmood ka badan inaan adisaba sii joogin kolka inaan dalkii tagno oo gobol ugu yaraan magaalooyinka waaweyn aan marro iyo meelaha mudnaanta iyo taariikhda leh iyo meelaha dadku u badan yahay inaan marro oo arrinta ay noo hawadiyaan oo ay gaadiid iyo nabadgelyeyn iyo wixii hawadin ah ayna la hawadiyaan baan isku ognahay soo noqodkoodan sibeynaa in ay xafiisyadii soo tagaan oo sharciyadii iyo ansixinadii soo sameeyaan kadibna soo noqdaan qolyahan qaar iska ay tusaan kadibna aan anbabaxno sida aan dalkii ku marro wadahadalkii kalena ay durba bilowdaan waana suuragal in aan isqaybino qaar wadahadalkii meel deegaanka ka baxsan uu ka dhaco qaar kana uu kacaan iyo madaxda deegaanku qaar kana xagga aado marka waa hawl muna hadda farsamo oo ma barilay noqon masaa dambe noqon ah anana aan suug lahayn dadku suug la yahay laakiin insha Allah aan dheeraanaynin sida talagalka nagu yahay maamulkii anaguna aad baan isula afkaranay way dhawaanaysaa isbuuca dambe
aan jecel lahayn aan jigjiyo tagno dir dhaba tagno kadibna aanu gobolka jarar sidaa u socono oo muxuu ahaayey nogob oo qorrexay oo doollo oo shabeelle oo afdheer oo liibaan oo daawo aan tagno waa tahay daawadayaalkaas waxa weeyaan afhayeenkii jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeynaya abdulqaadir xasan hirmooge oo ku magac dheer cadaani oo marti noogu ahaa caawa gaar haye isagoo ka warramayey xaaladihii u dambeeyey ee somali state iyo wadahadaladii u socday iyaga iyo dowladda dhexe federaalka iyo weliba somali state sidoo kale insha allah waxaa hadda tijaabinaynaa madaxweyne mustafa cagjar gaar haye uu casuumayaa bal waa arkaynaa madaxweynihii la rajaynayo dadkiisa aqbalaya inuu yahay in kale maalmaha soo socdaan rajaynaynaa hadduu naga yeelo inaan ka qaadno waana ku rajo weynahay inuu yeelayo marka wax kaloo noo haray aan ka ahayn inaan martigeena ah afhayeenka jamhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya iyo adinkaba aanan idin dhihaano jazaakum ullahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Wa calaykum asalaam.